madaxda sharafta leh meesha joogto ugu horeeyo murashax madaxweyne liibaan axmed xasan sheekh mujaahidka ah sheekh cabdulmanaan xildhibaanada wasiirada saraakiisha iyo jirannada ciidanka odayaasha nabadoonnada iyo dhaqanka soomaaliyeed ee meesha ku sugan ee reexada dheere iyo marti sharafta kaleba dhallinyarada haweenka saxaafadda iyo dhammaan dadka xafladdan qiimaha badan ku sugan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan runtii farxad ii ah in mar labaad caawa halkan la igu caleema saaro degaankii asalka ahaa oo aan ka soo jeednay in reexada dheere oo aan u kala harin ay yidhaahdeen mar haddii xamar lagugu soo caleemo saaray anu markii hore caleemasaar uma socone caleemasaarkii xamara lagu soo qabtay halkan booqashaan jooga ay yidhaahdeen teeniya dhimana waa inaan ku caleemo saarnaa orta oo ayna halkan igu caleemo saarin aad iyo aada ugu mahadsan tihiin marka labaad waxaan ku faraxsanahay waxyaaba waxaa jira aan hore loo qorshaynin oo runtii isku aada marka inaan xaradheere joogno oo xilli habeena aan joogno oo xilli dambo habeena aan joogno oo quruxdan iyo intaadanoo ummada ay isugu timid oo nabadgelyo aan mataqaana ku xafladaynayno oo rag madax sare ay nala joogaan oo aan hore loo sii qorshaynin laakiin carabtu waxay tidhahdaa ruba sudfatin khayrun min alfi miicaadi waxaa jirta waxyaaba sudfa ah oo kadis u dhaca isku aad aada laakiin ka khayr badan kun shay oo hore loogu balbalamay oo laysku aad aadiyo ka khayr badan caawa taasay runtii ii tahay waa sudfa khayru min alfi miicaad walaalayaal xafladdan caawa astaan weyn iyo calaamad weyn iyo risaalad weynay diraysaa oo ah amniga lagu naaloonayo iyo horumarka iyo isbeddelka ay ku sugan tahay magaaladan qadiimiga ah ee taariikhiga ah ee faca weyn ee magaalada xaradheere ayay diraysaa noloshana waxaa ugu qiimo badan waxaa weeye qur-aanka in badanaa lagu sheegay nebigana calayhi salaatu wasalaam in badan buu sheegay sala allahu calayhi wasalam amnigu qiimaha uu leeyahay xadiidkii waa garanaysaan alimaamu albukhaari uu ku soo wariyey al-adab almufrad alimaamu tirmidina sunantiisa sunankiisa uu ku sheegay wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha qofkii waa beriista waaga u baryo aaminan fii sirbihi fii sirbihi culummada macaani kala duwan waa lagu fasiray fii sirbihi ay fii jamaacatihi yare jamaacada uu markaa ku dhex jiro fii sirbihi fii nafsihi waa la yidhi fii beytihi gurigiisa waa la yidhi intaba qofkin gurigiisana aan ku dhex naftiisa aan u baqaynin oo gurigiisa aan ku dhex baqaynin oo dadka uu la nool yahay aan ku dhex baqaynin mucaafan fii badanihi caafimaadna haysta oo jirkiisa u caafimaad qabo cindahu quutu yowmihi maalintaas wuxuu cunana haysta nebigu wuxuu yihi fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha wuxuu la mid yahay adduunyada oo dhammaanteed in loo soo jamciyo wax ka maqan ma laha xaradheere amnigan xilligan habeenka ah layrka uu noo shidan yahay anigu hadda markaan hoyga aan deganahay ka soo dhaqaaqay iyo hoolkan oo xafladda lagu qabanayay inta u dhaxaysa sida aan ugu raaxaysano waa ku soo lugeeyey inta u dhaxaysa layr baa noo shidnaa koronto maxaan ku irahdaaye street lights ama maxaan ku irahdaaye shaarica iyo wadooyinka layrkiisii ayaan shidnaa hoolkan qiimaha iyo quruxda badan ayaan maxaan kore ku caweynaynaa madaxdii ayaa nala joogta marti sharafkii ayaa jooga waxaa intaas dheer markii hore magaalada aan imaanayana dhulkan soo maray 500 oo kiilomitir oo muqdisho ilaa xaradheere inta u dhaxaysa dhulka ayaan soo maray si tamashla ah oo nabadgelyo ah oo aanan arkin ma aanan arkin ilaa gabar intaasoo 500 ida ah iska waard mataqaanaa iska daaqsanaysa ma ahane iyo maxaan ku irahdaaye nuucaasoo kale ma ahane wax dhib ah ama wax dhibaato ah ama wax tahdiida ama wax amni darro ah ama
من ما ناكل إلهي بالله جمهد عليه سبحانه وتعالى ثم أنتي سببت وهاي ووجه رايد دولة دينا يمدحوينها مدحوينا حسن شيخ محمود إيوه دولة فضل هالكاء إيوه سراكيش أيضا كا يكو معكرة حوج الدلك يكو ماركتي ديجانك يا أنتي كقيب قادتي يا أنتي كدو عيسي يا أنتي وحكوب حسي يا أنتي مسكح جليسي أي إلهي سبحانه وتعالى كسوك أي أقام هذا علينا وحلنا جزاكم الله خيرا وأحسن عليكم آدي هذا دوما سنتين مركلة كلمة ومقتضبة آدي أقام انتهي وإذين مهل إذين يا سيد الله شيئينا وحوي بيشا إصاح الشيء مركي لجسوا تجو وحوي بيشا وإصاح الشيء لكن وحن أهان دونا سلطان مارت مسلم سلطان سوماليات سلطان كدجان كان أيان أهان دونا هدي إلهي الله سبحانه وتعالى ومن ده سوماليات بأسوه كلمة أمن جودي أمان كودة إن بتجلي دودة يخير كودة أيان كشقين دونا هدي إلهي الله waxa la yiri siyaasiyiinta mararka qaar kood iyo dhaqanka hadda waxa weeye waxa ku dhaca tajaajub iyo isjiijiidasho badan mar hadii isjiijiidasho ay dhacdana ninka dhaqanka haduusan is ilaalinin oo uusan maartay dhaxdhaxadnimadiisa ilaalinin waxa laga yaabaa in umad badan iyo dadka oo marka dhaqanka u yahay dhibaatooyada ayaga ay ku dhacdo isoo gaarta laga yaabaa waxa jirta masal carbeed nimba waxa la yiri ninkaasi laba xaasul ahaa la yiri مركا مدنا وحالة ديجرة مانا مدنا حانا لديجرة مركا مد حاس كي سوين بيئة هيد صغو مركا نيوينو مارت قركي سي عراء ايو قركي مدوباء اسليه هاي ايو قبر كلا ير قرسد قبر دانا وحي ديدان تانين اضايا كو قرسد إلا يراد مركا قركي سي وحي كد احرادنا حبادة عرادة ايه هادبا كقوي سايلي وحي تانيو نندال يراها تهي اضايا تنمدان اسكب اف مواكاسا تي وينيدنا أرنتها سيدرنتها وديدنتها مركز أيضاً واحد تاني ونيم ويناتها هذا هنا صدر اللي يري سما هي بدها دي واحد عمل وبدأ عيسى حبدي مذوب إذا أيضاً تفتح جر وينو نكيل لها مرك مالك يدم بوح هر استعجي وح هر استعجي مرايدة مثل جركي وحبه كما هرينو جركي وابابا مركز كلمة عام بحدي يري وعيري بينما أنا وحانا ضاعت لحانا بي أنت أود حي سمانا يحانا جرك يعني يا كوبا بأيهري هذا مركا سكيتشيدة كسياسيين تا لمرة بقنا كي إنه كده حدوما وكوبا بقى هل كاسن قلت شيء ده لا يرادو آدي آدا أمها سنتين مركلة وأيدين ما هذا علينا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضل يدي بدبا كجا أديجو فيسا كاركا سلام صومالي بانك انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر وحواري سوية 12 ميجا بايت بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاجة